Mas-uuliyiinta ayaa u tagay goobta fulinta amar hore ugu soo baxay maxkamadda ee dhulkan ugu kala xukuntay dhinacyadii ee ka dhaxaysa dacwadiisa. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiil ka tirsan booliiska Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale ayaana si rasmi ah maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose ugu wareejisay tuhmiitigii dhulkaasi dadkii loo xukumay. Ugu horreyn, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamuud Maxamed Axmed, ayaa ka akhriyay madasha xukunka maxkamadda ee gaartay isagoona sheegay in fulinta xukunka la joogo ay maxkamaddu ku wareejisay dhulkan dadkii loo xukumay. Waxaan rabaa in aan meesha ka sheego maanta in aan u imaanay in aan fulintii ay soo saartay maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose la fuliyey, loo fuliyey dadka la yiraahdo dhaxaltooyada Shamahaad Maxamed Siyaad oo ka koob ah Xasan Cali Dirir, Aadan Cali Ashkar, Axmed Ismaaciil Cabdulle, wakiiluna Cabdifitaax. Waxaana loo fuliyey fuliyayaasha magacyadooda sare ku xusan, isla markaana lagu fuliyey dadka kale ah Cabdullaahi Iidow Cali, 1, Nuur Axmed Iimaan, 2, Xasan Mahdi Cali, Maxamed Xuseen Geedi iyo Muxudiin Cali Maxamed. Fulintan iyo xukunkan wuxuu soo maray saddexda heer ee maxkamadaha kala duwan: maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare, oo markii ugu dambeysay xukun ka soo saartay. Xukunkaasina maanta fulintiisa aan inta u taaganahay. Qaar ka mid ah wakiilada iyo ehelka qoyskii loo xukumay dhulkan ayaa soo dhaweeyay xukunka maxkamadda. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan uga mahadcelinaa dowladda federaalka oo gacan weyn nagu siisay cadaalad inaan helno. 13 sano cadaaladaad aan weynay maantay caddaatay. Waad mahadsantihiin baan leenahay, odayaashii haddaan nahay, xildhibaanadii haddaan nahay, waa uga mahadcelinaynaa. Muddadaas hadda horey loo soo sheegay buu gacan aan ayaga ahayn ku jiray, haddee dalka burbur baa ka dhacay. Burburkii ka dhacay baana sababay maamulka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka aad bay u mahadsan yihiin, juhdi aad u fara badan bay ku bixiyeen. Dee cadaaladdu waxa weeye waa waxa keliya oo dadka deeqa weeye. Cadaaladdu dadka waxa keliya oo deeqa weeye. Sida loo burburay, haddaan cadaalad looga gudbinna, haddee madaxa iyo lugaha isaa isugu xirnaanaysaa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Cabdi Ibrahim Shaamo, taliyaha qaybta guud ee booliiska Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibrahim Barre, ayaa tilmaamay in mar walba ay muhiim tahay garab istaagga cadaaladda, loona baahan yahay in lagu wada qanaxo xukunka maxkamadda. Waxaan fulinaynaa maanta waa xukun maxkamadeed. Annagoo fulin baan nahay, ciidanaan nahay, maxkamada dadka isla aadaan ayagaa soo kala baxo, ayagoo xukun iyo fulin wataa noo yimaada. Cidii loo soo xukumo loo soo fuliyaan u fulinaa. Waxaa maanta meesha aan ku fulinay waa xukun maxkamadeed, mid maxaa la yiraahdaa gobol, mid racfaan iyo mid sare, intaas isku xiran iyo fulintooda ay noo timiday. Amarkaas waxaan u fulinay maanta oo taariikhdu ay tahay 24/7/2024. Waxaan u joognaa deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, in fulin ka dhacday deegaankani oo la fulinayay xukun ee maxkamadda gobolka racfaanka iyo maxkamadda sare soo wada maray, oo kadibna loo xukumay mid ka mida labadii qofood ee isku haystay. Dadkii isku haystay, dhinacyadii isku haysteen, mid ka mid ayaa loo xukumay oo ah Shamahaad Maxamed Siyaad, oo ay wakiil u yihiin wakiiladana la jooga haddartaan, ayaa maanta iyo shalayba fulinteeda ay socotay maantana la soo gabagabeeyey. Waxay taasna tusinaysaa waa cadaaladii oo meel martay. Aadan Ciise, warbaahinta qaranka Muqdisho.